balyo taageero oranaysa dagaalka halka Itoobiya ka socda iyadoo soo gaaray Addis annagana durba qaxootigi la soo gaaray madaxiisi demagaraayo boorab la yiraahdo joognaayo durba ardaa walba ay hor fadhiyaan waxaan leenahay difaaca uu ka galay رئيس الوزراء احمد ابي احمد ابي احمد او كغلي وحان لينا الى انه كغوليهي تاغير بوخدان سينينا امبل يبان لينا الى ادمكي امده هلكا انتا ليك وا كاله برييناي انونا الهي نغ سو دينين هويغودا يا دغسغودا يا دهوهودا با انو ودايا دله برييناي ilaa u daamaan iyo kala neeray ilaa u daa hoygoodiyo hadii la dhaarkooda ilaa u daa cidii hadii la raahdo kastaaba way ka xanuunsanaysay in milyoonaadka halka 150 milyan halka joogay ay qaxooti noqdaan ilaahay ma kabriyeen ilaahay uu aqbalay insha Allah waxaan leenahay taageero ku siinayna ambalya ku siinayna ilaahay dabki Allah kugu guuleeyo salaam intaan soo fadhiisanay waa intaa sultaanku ka hadlay waa waxina quseeya nabadda Itoobiya waa nabadeena balaayada Itoobiya ka dhacdaana ninka hor cidda u horeysa afka ku qaadanaysa waa inaga aad iyo aad baan ugu hambalyeynana inuu ku guuleysto Abiy Ahmed dagaalka waa ku guuleysanaya waa nin dhalinyara oo nin toora oo waxa weeyaan gaalku markii uu horeeyay abaal gudkii nabadda u siiyay malaa siduu doonayay markuu socon waayayna xaqan baa loo socdaa xaqan baa la idiga soo wareeray xaqan bariga dhexdeed waa ban yaabnay baa wakaa naftiisii uu huray ee uu baxay dulba nabad ma aragtaa hanarkano ilaahay hana kala qabooji hana guuleeyay Itoobiyada weyn ayaan anagu la danahay gobolka wixigaanahay balaaye barxad wixii kulba ka jira dadka u horeeya ee asibtana waxa weeyaan aad iyo aad baan ugu faraxnay inuu ku guuleysto oo masiibadii dib inooga celiyo aakhirkana ilaahay ku guuleeyo waanu hambalyeynana dawladda kiliinka lafteeda waanu hambalyeynana nin dhalinyara oo qoyaana oo qaali ah iyadana jooga oo isku mowqifiyiin aad iyo aad baan ugu hambalyeynanaa aad iyo aad baan ugu ducaynanaa ilaa uu ku aanu sharkoodaana ugu soo celin baan leenahay salaam calaykum marka xigta wax weeye soo fadhiiskayga maanta waxaan soo fadhiisanay haddaan ma salaadintan halka aad fadhido laba sudan iyo horeeyay ka hadlay halkan wax weeye waa dhibaato ama hawl dhammaan geeska Afrika haysatay bay ahayd maantana weli sii taagan waa arrinta dagaalka Itoobiya runtii u dagaal ku kooban qoomiyad aan haya dhammaan quseeya ummadda geeska Afrika dagaalka horta guud ahaan siisa waxnahay aad iyo aad baan waxnahay markaan dib u eegno distoorka Itoobiya aan u eegno ee ahaa magaraysa qoomiyadaha ee ciddii ku aasata madax bannaani inay afti gashay ahay qolka sagaalaad sanadku farriinta ku qoran in maanta lagu dagaalamo runtii macnaheeda laakiin cidii wax ku cansatay wax weeye wixii ku cansatay sida xeerku yahay ama distoorku yahay inaan u raacno xiyaabay ahay wax ka midnahay qoomiyadahaas aan ka nahay ayaa ka midnahay runtii ayaa ka midnahay wax kale ka midnahay dadka ugu xiga deegaanka ugu xiga ka midnahay wax weeye waxaan leenahay arrinta ayada aad iyo aad baan mar walba ugu xumeyn halkan maanta waxaan haystaa anaga qaxootigii ka soo baxay shawo iyo ka soo baxay baan haystaa wadarka doontaan sida uu joogaan dhukaya iyo dhibaatada haysta wadarka doontaan anaga inta raaba runtii nagu filan waxa Ilaahay ka baryaynaa inuu inta Ilaahay horta naga joojiyo guryahooga Ilaahay ku hakiyo waxaan leenahay dagaalka ka dhacay halkaasi ee waxa weeye runtii mid ku haboon ma ahayn hadii uu soo dhacay waxaanu taageersanahay Itoobiyada weyn Itoobiyada weyn ma taageersanahay runtii aanu taageersanahay inay magaraysaa arinta ay ku guuleysato Itoobiya waa qabto sida xalay salaasa uu sheegay qabtana hadduu kala taato ciidan isku magayn karto
لكن هو دستوركي كو اني كو اني كو دقنت ايا فيعن عيد بحثايدو نبد اي بحدو عيد كلمه ماربين ايدو كلمه اني كلمه ان جوجن ان صدقال او كلمه فرفر رنتي وا ميد سبحان الله وي waxaan leenahay arinta ayada oo sidoo kale soo sheegan waan taageersanahay waxa kale ku baaqayna runtii anagu baaqayna xukuumadda shacabigan laftiisa takray waxa weeye waa shacabtu gaana weeye idan xaq bay leeyeen deewaan goob dagaal dagaal baa runtii dubta ayaa dul hoganaya iyaga laftooda waxaan leenahay taakuleynta iyo gargaarida waxa weeye iyaga laftooda xaq bay u leeyeen xukuumadda waxaan leenahay iyadan xaqooda yaa la lumin ma leenahay waxaan ku soo gunaanadayaa waxa weeye aniga ku hadlaya afka geeska ku hadlaya anoo ku hadlaya afka gobolkaana ka soo jeeda ku hadlaya anoo afka deerad ku hadlaya waxaan leenahay arinta iyada noqod kale celiyay nimankaasi burburka dalka u horseeday waxa weeye waa kii ku haboonaa waan ku bogaadinaynaa waxa weeye cid kasta oo xukunka gacanta ku hayso resursaad oo meel ka yahayna iyayna xalumin carada iyo buuq iyo inaga lumin yaani dadka xukumeysa xaq ay leeyihiin iyayna inaga lumin waxa weeye qan bogaadinaynaa waxa weeye arinta ayada waxaan leenahay in Itoobiyaana dhexdeeda la isku daayo ayaaban ku ayaa ku boorreena waxaan ku soo gunaanadeena arinta ayada waxa weeye anaga culays badan baan saaran waa baraha bulshada ka arki doontaan haddii la yiraahdo waxa weeye wuxuu saaran yahay kalirka intaan ka degno wuxuu saaran yahay Soomaaliland intaan ka degno dhulka dhan buu saaran yahay runtii waxaan ku soo gunaanaday hadalka arrinta maadana soo fariisisay waa arrin aan u aragno inuu waqtigeega u taagan yahay waxa weeye Itoobiyaana waxa weeye nin walba halkiis Allah ku nabad yeelo dagaalkaasina waxa weeye in loo miirsado aan ku riilay kan ka rajaynayaa miir qab lagu dayo celinta la celiyay nimankaasi laga celiyay waxa weeye magaraysay gobolada kala ma burburinta laga celiyay dalka waxa weeye runtii aad iyo aad baan runtii aan soo dhaweeynaa assalaamu calaykum.